godkan afweynaha ah waa godkii shayaadinta gabdhaha ay ka jaban tahay oo xilliga kala wareega ay ku jiraan way adag tahay in ay godkan booqdaan gabaray haddii ay ka jaban tahay oo aad xilligi kala wareega aad ku jirtid haddii aad halkan soo istaagto macdanta ka socota waxa ay sababaysaa in ay shayaadinta jiitaan isla markaana naftaada ayaa halkan halis weyn ku gali karta waxayna u badan tahay inaad aadayso halkii loo badnaa ha isku imaan gabar walba Soomaaliyeed haddii ay ka jaban tahay aad joogto guriga hooyadeed qisa naxdin leh ayaa godkan ka taagan dhowr jeer gabdho ay ka jaban tahay ayaa godkan isku dayay in ay booqdaan waana ay ku geeriyoodeen muuqaalkan qaybtiisa dambe waxaad ku daawan doontaa gabar ay ka jabneed oo ari raadinaysay ayaa halkan isku dayday inay soo kor istaagto balse maxaa ku dhacay geeri aan la filaynin ayay gabadhaasi la kulantay waxaana la arkay timaheedii iyo lafaheedii oo qura xaaladda halkan ka jirta waa mid halis ah haddaba godkan halkee buu ku yaallaa habeenkii iftiin nuucee ah ayaa ka baxa geeljire ayaan halkan ku waraystay meeshaan waa meel aad u sii dheer hoos bay u sii dheerta waxaana ku jira shaydaanno aad u adag balse inta aanan maqaalkan oo dhammaystiran gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laayik saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan una sheergaree saaxiibada facebook kugu wehliya si ay u ogaadaan godkan ay musiibadu ka taagan tahay qaybta hoose ee kommentigana fariin gaar ah waad ugu reebi kartaa gabdho aad uga shakisan tahay inay farafudud yihiin oo ay halkan tegi karaan weliba iyada oo ay ka jaban tahay waxaa meeshan ka taagan aad arkaysaan mucjiso mucjisadaas ka taagan meeshan dhammaantiin muuqaalkan aad arkaysaan dhammaantiin sheelgareeya si uu u gaaro asxaab fara badan iyo dad badan oon hadda ka hor aan arag oo ay u arkaan godkan aad haatan arki kartaan waa mid aad u weyn waxaana dadka deegaanka ay ku tilmaamaan godkii shayaadiinta waxa uu ku yaallaa duleedka magaalada guriceel wax ka yar 13 kiloomitir ayuu guriceel godkan u jiraa godkan waxaa ka taagan arrin musiibo ah waxaa hadda ka hor halkan ku geeriyootay gabar ay ka jabneed oo xilliga caadada ay ku jirtay iyada oo damacday inay godkan fiiriso weliba iyada oo aad u daalanayd mahad maxamed waa mid ka mid ah geeljiriyaasha halkan aynu kula kulannay godkan oo qowlaan ay reer miyigu ay u yaqaanaan ayaan ka warsannay bal sida ay wax uga dhacaan iyo waxa uu taariikh ahaan ka og yahay meeshaan aad arkaysaan waxa weeye meel ma taqaanaa mucjisadeeda leh meeshaan hoosteeda waa meel aad u dheer aad bay u dheertaa wax gaara lama arko markii aad fiiriso waad ku wareereysaa aadaad ugu wareereysaa naxdinteeday leedahay iyo argaagaxeeda hemeenkii waxaa laga maqlaa qaylo aad u saa'ida iyo sawaxan oo soo shidmaya baa laga maqlaa waxaa kaloo laga maqlaa gariir dhulka dhan uu gariirayo baa laga maqlaa meeshaanu marka meel khatarteeda le weeye gabdhaha ay ka jaban tahay waa macnaha waxbaa la kulmi kara meeshaan oo kaleeto markii ay fadhiistaan meeshaan waa meel aad u sii dheer hoos bay u sii dheerta waxaana ku jira shaydaanno aad u adag markii ay fadhiisato marka dhibaatada jirta waxaa weeye in iyada magnetkaas shaydaamadu ay inta jiitaan ay ku ridayaan meesha aad u sii dheer oo aan waxba laga arkay iyadii dhammeed oo meeshaas ku ahaanaydo waxaana keenaya magnetka meeshaan shaydaamada ku jira ay macnaha jiidanayaan oo ay ka jiidanayaan gabadhaas ayaa keenaysa hadda ka hor gabar ari raadinaysa oo gabar yar ah baa timid oo aad u daalan waxay damacday meeshaan inay ku nasato markii ay damacday sida awowgay ii sheegay hadda ka hor aniga awowgay waxay tiri marka markii ay damacday inay ku nasato baa xilligaas waa ay ka jabaneed gabar yarnayna ahayd godkay maagta fiiri saanay u fadhiisatay shaydaamadiiyaaba durbaba jiitaba moolka dheer oo hoose oo meeshan ku yaala bay u dhaadhiciyeen waxba lagama arag iyadii madax iyo lafa iyo tifo iyo aa meelaha looga jeeda marka masiibadeeda aada u xun ayay leedahay meeshaanu oo ay ugu daran tahay gabdhaha guraceel iyo dhuusamareeb ka imaan kara oo ay ka jaban tahay oo yaryarkaa oo rabo meeshaan inay sawir iskaga qaadaan sida markii naqu jiro oo kaleeto oo ay u soo xaadiraan waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka jira mucjisooyin adag
haysku imaan gabar walba Soomaaliyeed hadii ay ka jaban tahay aad joogto guriga hooyadii heeminada qaar waxa dhaca meeshan aad arkaysaan waxa ka dhaca qeylo aad saaid u ah oo ay markay qeyliyaan waxaasu ay geeduhu lushaan dhulkuna uu gariiro qeylas waa nooc qeyladaas oo aan wax hadda lagu sameeyo oo lagu cabbiri karo markii ay yeeraan adiga laftigaagu aad naxayso.